asxaabta qaaliga ah runtii waad arkaysaa aan qaabkan u diyaariyey. Sida biyar ayaanu markii baa insha allahu tacaala aynu u diyaarinay, farta ayaan yarada dejiyey, waad raali ahaanaysaan. Sida kale insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan si fiican u sameynay, isla markaasna sidaad arkayso halkan waxaad ku qori doontaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتي نقول حلان كنال كسلامي تكنولوجي كسود وادع عشر كسيديداد أبليكيشن نكو كبراناني أبليكيشن كالله يقانو بيكسل لاب الله يقانا إنو كبراناني إن شاء الله تعالى أبليكيشن كاس أي نمانتا إن شاء الله تعالى إنو كبران دونا عشر كيسي تطبات إسلا عشر كان إن شاء الله تعالى وحن كبران دونا إنفيتيشن كان أي نو كبران دونا ما سيزا الله ديساين كرايا إنفيتيشن كان أو كلا أي نو كبران دونا هدي إبها ودلي نو أقل هذا إنفيتيشنات إنتا بدان أما مرتقادي ذا لقوف ذي حلية ذا حفلة ذا أروسية ذا إيا حفلة ذا كلا بقلين تبين تا يكوا كلا لامتكا دلشوين كا يكوا كلا لامتكا إنتا بدان واحد عرقتاين لقوصة ديرا مرتقاد أما invitation intan lagu soo diro invitation kaas insha Allah ta'ala mobile keenay ku design gareyn doona hadii ay baa wadi ilaahdo step by step ay la socon doonta ee baydamkii kaarintaan casharkeena ugu gudbin insha Allah ta'ala waxaan ka codsanayaa inaad ku dhufato halkan ay ku qoran tahay subscribe muqaalka aad daawanayso isla markaasna aad ku sii dhufato halka ay ku qoran tahay gambaleelka ama jaliska isla markaasna ka ugu sareeyo aad ku dhufato inta aad ku dhufato hadii ay baa wadi ilaahdo waxa ku soo gaari doona muqaal kasto aan soo gelino bartans isla markaan aan soo gelino ayuu ku soo gaari doona halkan waxaan kaga soo hadalnay run ahaantii sidaad arkayso 7-10 ayaynu kaga soo hadalnay oo taxana oo daily ayaynu soo gelinaa ilaa inta 10-dan ay dhamaanayaan tutorial-kuna si daily ayaynu soo gelin doonaa insha Allah ta'ala kanaalka insha Allah ta'ala aad ku xirnaan doontaa hadii aad jeceshahay xirfada graphic design ka walibana waxaynu soo gelin doonaa insha Allah ta'ala 10 aad iyo aad u fara badan aynu ku laabano hadii ilaahay dhaahdo application keenii application keenii waa halkan noo yaala sidoo kale Play Store ka insha Allah ta'ala ka heli doontaa Play Store ka hadii aad furto application ka waxa loo yaqaan Pixel Lab halkan ayaad kasoo download gareysan doontaa insha Allah ta'ala tutorial fara badan uu leeyahay baynu ku aragnay waa kan ay Pixel Lab ku qoran yahay kadib halkan ayaan ku qoranayaa anoo open ayaan ku dhufanayaa hadii uu kugu jiro adiga hadii aanu kugu jirin halkan install ayuu kugu soo qori doonaa kadib waad soo install gareysan doonta insha Allah ta'ala marka halkan open ayaan ku dhufanayaa anigu kadib markuu interface kiisu sidan oo kale kugu soo baxo insha Allah ta'ala oo interface kiisu sidan oo kale uu kugu soo baxo application ka waxa marka ugu horeysa iska delete gareyn doonaa tagaskan baan iska delete gareyn doonaa kadib markan tagaska iska delete gareyno halkaas saddex dhibcood ee corner ayaan tagi doonaa insha Allah ta'ala kadib waxaan dooran doonaa halka ay ku qoran tahay email size halkay ku qoran tahay kadibna halkan aynu ka dhigi doonaa halkan kani waa wariskii sidiisaynu u deyn doonaa 1280 weeyaan kan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah ta'ala 600 iyo 520 ayaan ka dhigi doonaa insha Allah ta'ala marka waxaan iska masaxayna 620 markaynu ka dhigno kadib okay baynu ku dhufanayna halkan okay baynu ku dhufanayna kadib marka saas oo kale aynu ka dhigno qaabkan ayuu isku bedeli doonaa kadib waxaan bedeli doonaa canvas kan baynu kalarka ka bedeli doonaa sidaan uga bedelnaa waynu naqaanaa halkaas baynu tagaynaa ka koornaha ayaan tagaynaa halkaas marka ku dhufano kadibna halka kalar ay ku qoran tahay inuu ku dhufan doonaa kalarka ayuu isku bedeli doonaa kalarka waxaan insha Allah ta'ala ka dhigi doonaa hadii ay baa wadilina inoo ilaahdo kalarkaas oo kale tusaale ahaan marka ugu horeysa ka dhigayaa walaa laga yaabaa inaan mar dhow bedelo insha Allah kadibna waxaan tagayaa halkaas ayaan ku dhufanayaa halkaas calaamada wadarta ayaan ku dhufanayaa kadibna waxaan ku dhufanayaa halka shape ayaan ku soo dari doonaa insha Allah ta'ala kadib marka halka shape ka ku dhufto kadibna shape ka saasban leediyo kala uga dhigi doonaa waxaan leegaysiin doonaa area-da ayaan insha Allah ta'ala ku dhawayn doonaa in yar oo naqaan ka soo reebi doonaa laakiin in yar baan ka soo reebi doonaa laakiin insha Allah ta'ala waan isku day doonaa inaan ku dhawayo saas oo kale markaan ka dhigo inta aanan tigareynona halkan calaamada tigta aanan ku dhufan xaggan ayaan u socon doonaa meesha ay ku qoran tahay opacity waxaan ka dhigi doonaa 0 baan insha Allah ta'ala ka dhigi doonaa sidoo kale xaggan ayaan u socon doonaa meesha stroke width ay ku qoran tahay ilaa stroke waxaan ka dhigi doonaa 3 insha Allah ta'ala meelaha marka stroke 3 meelaha ka dhigo 3 marka aan stroke ka dhigo kadib marka halkaan ka dhigo 3 marka ka dhigo kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaas calaamada tigta ayaan ku dhufan doonaa kadibna waad arkaysaa sida uu yahay run ahaantii waxa la moodo in koornayaasha aad ugu dhow yahay xoogaa baan soo yareyn doonaa si fiican baad u arkaysaa kadibna waxaan tagayaa halka calaamada shapeska hagta ee bartanka taas ayaan ku dhufanayaa taa markaan ku dhufto kadibna xaggan ayaan u socon doonaa ilaa aan gaaro meesha ay ku qoran tahay halka waxaan ku dhufanayaa ku qoran tahay relative position kadib marka halka ku dhufto kadibna
waxaan ku dhufanay labada centerka ka ayay kaas ayaan ku dhufanay centerkaas ayuu centerka ugu tago imka hadii uu sahlan saaso kala markii hore iga aha oo labada aan ku dhufto wuxuu tagayaa centerka si fiican buu dhinac kastaba koorna kastaba cabir isku mid ayuu ku u jiraa insha Allah waana fahantay ba Rajinia kadibna halka tigta ayaan ku dhufanaya waadiga arkaya inta kadibna isaga ayaan qufl ku xornaysa aanu iga dhaqdhaqaaqin farta ma taafsiinayo laakiin xagaas aan tagay insha Allah kadib markan laga tago kadibna halkan ayaan qufl ku xireeyaa waayo shaybka kaliya soo gelinay waa isaga qufl ayaan ku xireynaa kadib markan qufl ku xidno inta kadib waxaan ku soo dareynaa hadii ilaahay raahdo shaybis kale inuu ku soo dareynaa halkaas aan tagaynaa kadib halkaas baan ku dhufanaynaa hadii ilaahay raaso inuu shayb kale ugu soo darno kadibna halkaas shaybis ay ku qorantaan ku dhufanaynaa insha Allah kadib markan halkaa ku dhufano kadibna wax halkan aan furaynaa isha yar baan furanaa isha markaynu furno kadibna waxaan dooranaynaa kan oo kale kaas ayaan dooranaynaa ka triangle kan dooranaynaa kadibna colorkiisa waxaan ka dhigaynaa hadii ilaahay raaxdo waxaan ka dhigaynaa midalan casaan oo kale aan tusaale ahaan ka dhigaynaa kadibna saas ayaan ugu wareejinaa insha Allah sidaas markaynu ugu wareejino hadii ilaahay raaxdo saas ayaan u yar weynaynaa waxoogaa kadibna shape kale aan ku soo dareynaa insha Allah isla shape kaas aan ku soo dareynaa kadibna labada shape aan isku dhijinaynaa sare kadibna sida la isku dhijiyo inuu garanaa labada bogos baan taabanaynaa kadib ka hoose inuu taabanaynaa labada rectangle aan taabanaynaa kadibna okay baan oranaa qoraalka inoo soo baxaa labada sare weyn isku dhijinay mikoosada arkay soo isku dhigsan yihiin kadib kalarkan cad baan masaxaynaa sida loo masaxo waa garanaynaa ka markaynu calaamada bartanka aynu joogno isla markaa iyadoo aynu highlight garaysan tahay kadib waxa kale inoo soconaa ilaa meesha aynu ka gaarno aynu gaarno meesha ay ku qoran tahay color erase kadib meesha color erase ku qoran tahay markaan furo waad aragtay sida ay u masaxantay hadii ay baahdo ilaahdo waan iska tigareynaa halka calaamada tigteen ku dhufanaynaa kadib markaan halka ku dhufano kadib shape kan baynu yar habaysanaynaa kadib shape kan inuu koobiisanaynaa waxaan ku dhigaynaa saddex color oo kala duwan insha Allah saddexda waan koobiisanaa salaanka waxaan ka dhigayaa huruud kala blue ayaan ka dhigi doonaa insha Allah kadib waad arkaysaa kalarka runaantii markaan sabeynay xoogaa wan yarada dajiyay markaan runaantii aan koobiyeenay saddexda aan habboon kala koobiyeeyay kadibna midba midab ayaan u sameeyay kadib saddexda waan isku dhajinayaa insha Allah xagaas aan tagayaa calaamada wadarta halkaas aan tagayaa calaamada koornaha idhaahdo halkaas aan tagayaa kadib marka halkaas ku dhufto kadibna saddexdaba waan insha Allah taala tigareyn doonaa ka hor laakiin halkaas aan taabanayaa halkaas halka meesha ay raacdo markaan taabto kadibna saddexda waan tigareyn doonaa insha Allah ila soco saddexdaba waan select gareeyay kadib halka calaamada labada rectangle ayaan ku dhufanayaa kadibna okay ayaan oranayaa kadib dhamaantood way isku dhexsan yihiin kadib saas aan xoogaa u yareynayaa kadib markan xoogaa sidaa u yareeyo hadii ilaahay dhaahdo kadib loogada ayaan ku soo dari doonaa insha Allah kadib halkaas aan ku dhufanayaa kadibna waxaan ku dhufanayaa halka gallery-ga kaga soo daraya loogada kadib wadiga arkay loogada baan ku soo darnay kadib markan loogada ku soo darno insha Allah taala loogada waxa uga yara stroke ayaan gelinaya kadib markan loogada stroke sidaa soo kale aanu geliyo kadib markan qaabkaas oo kale aanu geliyo runaanti qaabkaas oo kale markan u habeeyo kadib insha Allah taala waxaan sameynaya waxaan ku soo dari doonaa halkan waxaan ku soo dari doonaa leafiski iyo calaamadii lagu qorxinay ku soo dari doonaa kadib waa arkaysaa waxaan ku soo daray calaamihii ayaan ku soo daray kadib saas aanu yareynaya ilaa xad ayaan yareyn doonaa insha Allah hadda waa diga arkaya kadibna xaggan ayaan u socon doonaa halka shaybiska markan talagti garaayo ilaa xaggaas aan xoogaa u socon doonaa xagga markan xoogaa u socdo kadib halkan ayaan ku dhufan doonaa color erase ay ku qoran tahay kalarka cadaanka aan ka masaxaya kalarka cadaanka imika waan ka masaxay sida ku muuqata waxa arkaysaa waxa isku eegaaday ubaxii iyo kalarkii xagga background-ka marka background-ka insha Allah taala iska bedelaya background-ka cadaankiisa ku soo celiyay kadib ubaxaas ayaan koobiyeenaya ubaxaas markan koobiyeeyo kadib waan rotate gareynaya saas loo wareejinaya qaabka loo wareejiyo waan soo dhiganay waan jeclahay insha Allah wax loo rotate gareeyo kadibna halkaas ayaan insha Allah taala dhigaya kadib markan halkaas oo kale saas oo kale aanu dhigo kadib markan qaabkaas oo kale aan qaabkaas oo kale kadib markan u dhigo kadib waxaan soo gelinaya insha Allah taala halkan line ayaan noogu sameysnaa martiqaadka hoosteeda halkana qoraal ayaan noogu qornaa halkana covid muxuu hayaa wax taala graduation ka maqlin jabinta halka lafteeda qoraal ayaa ku qornaa inta wa insha Allah taala waan u dhameystiri doonaa laakiin horta halka shaybiska ayaan tagayaa halkaas ayaan tagayaa shaybiska halka markaan tago kadib waxaan tagayaa shaybiska shayb baan soo dooranayaa shayb rectangle ayaan soo dooranayaa kadibna marka soo doortana kalarkiisana waxaan ka dhigayaa horta madow ayaan ka dhigayaa kadib markaan kalarkiisa aan madow ka dhigo kadib saas ayaan u yar kala jiidayaa xoogaa saas oo kale ayaan ka dhigayaa kadib saas aan u dhuubayaa saas aan u sii dhuubayaa ilaa aan ka dhigo xariiq camal oo kale
أساس وكلام مركان كديجو أوكي إنك لاين أو كلا يان كديجي كديبنا يعني هذه لهلا ضوء حنكو صدر يكون في دي بحنكو صدر يا جونكا يعني حنكو صدر يا إن شاء الله كديبنا لها بحنكو دفن يا جلريجا كدي بودي أركي كوفي دي ونكسو ضريات بانو يريني إلا حد وان يريني آد بانو يريني كدي مركان آدو يريني الكسان ديجي إن شاء الله تعالى كدي بقرالك إن شاء الله تعالى كوهس قوري دونا يعني هل كان قرال دي ينكو قوري دونا إن شاء الله تعالى قرالك وقوه ريال كان ينكو قوري دونا إسلامي تكنولوجي لكن مركان قرالك قوري إن شاء الله تعالى وان ديجيني وادي لسو عن دونتا إن شاء الله تعالى استبا استبا إن شاء الله تعالى إلا سو عن دونتا مركان قرالك كشقيني وحلا غي عبيني شي بس كوي غرقان مركان هل كاسبا إن شاء الله تعالى إن een aan ku dhufanaya kadibna qofl ayaan ku wada xiranaya mid walba meeshiisa ayaan ku loo gareynaya marka ay raaqi maayaan marka waan yar dadajinaya insha Allah ta'ala wad raali haanaysa qoraalka sidoo lagu soo daro wad garanaysa halkaas aan ku dhufanayna qoraalka halka markaan ku dhufto inta kadib waxaan ku dhufanaya halka markaan ku dhufto inta kadib waxaan ku dhufanaya halka tagasta ay ku qoran tahay kadib marka halka ku qor ku dhufto isla markaasna qoraalka waa kan halkan qoraalka saas wax uga bedelaya su'aal ahaan sar ugu qoraya marka saaso kala ugu qoro saaso kala lagu qoraya kadib marka qoraalka saaso kala u qorto isla markaana halkan ayaa kalarkiisa ka bedelaysa kalarkiisa nooca doonta ayaad ka dhigaysa halkaas marka tagto kalarkiisa waxa ka dhigaysa tusaale ahaan inaan ka dhigay kaaso kala ka soo qaad marka saaso kala u dejinaya insha Allah ta'ala wadila socon doonta step by step insha Allah ta'ala ila soco صحابتي قالي يا رنانتي وأنا أركي سان قاب كان ودياري سدبي يا رنان مركب وشالا وتعالى إنه ودياري فرت أيان يرد الدشي وتر عليها نيسان إن هدي له هاي لحظة إن فرت هاس أيان حوجا أدو يرد الدشي سد كلي شالا وتعالى واحد رجينا إن السيف يا عنو سميني إسلام مركزنا سد أركي سو إن هل كان واحد كوري دون تاي شالا وتعالى مرتقاتك هل كان واحد كوري دون تا نانتي عطس جا مدنا ممرو هل كان واحد كوري دون تا يعني قرالك إنت هكذا بنا جوب تا يجور تا هكاي لوبين سد كلا هكاي لوبين رنانتي تاريخ إن شاء الله تعالى كي لوبين يرك كي لوبين كان هو إفتيشن رنانتي حفلة رنانتي أنا أروس أنا هين يعني حفلة أروس كي رنانتي ده يعني أروس كده الله جمله مركز حفلة هاس إن شاء الله تعالى يجا واحد لغوص ما يدي له هذا هذا هل كانوا خلوا واحد لدقة فرق الله أمام هاي وحياة بو رنانتي لما قبل إسك كتر شو بيا سد رنانتي أركيسان قاب كاسو ملاد يار إفتيشن كا نسيس كان يدين شيء جنا أركيسين إن شاء الله تعالى ولغوص دياريا oo aynu soo daawanay waxaan rajaynayaa runaantii inaad sidii biir sidan oo kale aad u sameyn kartaan invitationada ama martiqaadka kala duwan runaantii dadka loo sameeyo waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala guul ayaan idin rajaynayaa dhamaan daawadayaasha runaantii farta hadii aan yara dadashii wad raali ahaanay saar runaantii sida qoraalka loogu soo daro qof walba uu garanaya muqaal aynu qoraalka kadii kaga soo hadalnay baa jiray sida loogu soo darsado insha Allah ta'ala qoraalkuna waa wax aad u dhib yar marka design-kan u baa muhiim inaad sameeyo iso hadii eebaha wadi leedahay marka tan intaynu ku kulmi doona 10 kan oo kala lamida waa baad islaamiga technology idina assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh